الله وإنا إليه راجعون. وأنا قال ha waxaan ku wariyaa wuxuu yiri gurigana waan ka guuray, noloshaadana waan ka baxay, cuntana haysi sameyn magaaladii reerkayga ayaan degaya. ما waxaan ku دريت wari ما karaa تعرفنا waan gariirayaa, ilmada way iska socotaa, si kalaan ahay, caadi ma ihi, normaal ma jiro. waxaan ku wari kaale soo naqaan wada hadalne. wuxuu ودو يري ماي حنسة مركا saanan u dubaaxinayn. waxaan ku wari soo noqo aynu وحي hadalne. wuxuu igu yiri may inaan kuu soo noqdo lagama yaabo. waa laga yaaba ما inaan انت soo عارف noqdo سي كلي. قلت لو نصه نقو سيدي بدو اويسا نوغو شاكي حوغا انو كنا بسني لو ننكا اجي وحن كاو يني ده المدو ده المدو عادي بقى صعتها يدا اسكا صعتها. وبيها waxay igu هاتي noqotay wax maaragtay sidii qof maaragtay qof uu aad u jeclaa uu dhintay loo soo sheegay oo kale. suma naxay sidoo geeridi kadis kuguma noqonays. waxay igu noqotay hadal kadis ah, hadal aanan ka filanayn. deedna waxaan ku yidhi walaal soo noqo aan wada hadalne. markaasuu igu yiri ma soo noqonaye, noloshaada waan ka baxay, laakiin kolley waa laga yaabaa inaan marun soo noqdo, furahaagii baan wataa kuu keeni doona. taleefonkii buu igu dhigay, noloshaadana waan ka baxay. taleefonkii buu igu dhigay, waan ortay kabarkii baan tegay, mise dharkiisii intii nafta lahaa oo dhan xoogaa calalo uu nacay mooyaane uu wada gurtay. waxaan tegay meeshii cadarada ee baalafuunka mise xabadu ma taalo. waxaan tegay meeshii kabaha mise beerkaba uu leeyahay ma taalo. waxaan tegay meesha kabadiinkii, marba meel baan waxaan isleeyahay bal halkan inuu wax ku ilaabu soo noqon doono. waxaan tegay kabadiinkii, sharabaadada iyo dharka daakhliga aan ugu guri jiray, mise sheeko ma jiro. هاي عليك السلام waxay بدي ii سدوا noqotay هاي waxay ii noqotay قف تعسي دول فضيحة ayaa noqday. waxaan garaacay inankii saaxiibkii, waxaan leeyahay inankii uu iga tegay, saasuu igu yiri anigu maxaan ahay, ma qof maalin kasta qof ka tagaan ahay, waan ilm, waxaan sidii qof ka dhintaan u barooranaya. inankii wuxuu yiri walaal bisinka, walaal shaytaanka iska naar, walaal cuudu bilayso, walaal waxaa samaysa hadduu kaa tegay aag, ilaahay kaama tegin, ilaahay baad haysataa, muslim baan nahay, waan la hadlaynaa, naag wanaagsan baa tahay, naaga ninkeedii helin baa tahay, gabdhaha wanaagsani ma helaan ninkooda, oo sorry buu ileeyay. markaa يا كله wiilkii saaxiibkiisa markii horena iskaaya baray. waan ka soo tegay wiilkiina adeerkay baan garaacay, markuu la hadlayay igu lahaa waaba nin wanaagsan, hadalka wuu dejinayay, kii sidii oo kalena u ooyaya. way tallaayay ninkii uu iga tegay, saasuu igu yiri dharkiisii buu gurtay, anigu maxaan sameeyey, anigu maxaan geystay, anigu baan leeyahay. مرقا ما بوريس بس قال له راتس مركا waan jeclaaday, wax الله waxaan ku jeclaaday ما garanayo. وكاد ودوريس السوق أو دوريس booliskiisa sootu in dhowr bilood ba sootu iska ka active sanayay. waa active-kiisa kaliya taaban ku haystay, هي inuu active kaliya taaban ku qanacsanaa. هي waaniga kiina adeerkeena halkan u barooranayo waa kale inaadar cuudu bilaa mina shaydaan rajiim, inaadar shaydaanka iska naar, anaa la hadlaya noloshaadan ka baxay keliya. hadduu ku yiri weli kuma furin, weli kuma furin, markuu ileeyahay xoogaa waxaan dareemayaa inaan wadi i furin, هي niyadda ii dhisay oo kalean dareemaya. inankiina adeerkeena sidii wiilkii saaxiibkii niyadda iigu dhisoo kale niyadda aan iigu dhisay, halkii haddii uu inankiina sidaa ahaa oon iska seexday, habeenkii iska seexday. wuxuu igu yiri adigu seef karee naftaada, adigu naftaadan ha mashquulin, fikir badan ha isku furin, ninkana wuxuu doonu samayn karaa guriga waxaad samaysaa, qolada albaabada la hadalo waxaad ka bedelataa, albaabka iska bedel, furax iska bedel, هيا ma furaan xilligaa ka gaadhi karaa, ma furaan la hadli karaa, anigiiba xaaladaydu xaalad jeexjeexday. أو مكان كوسو نقضها رب تو أويسا مركا ها سيجي مربا موعسا waa kan taleefonkii igu dhigay iga xidhay. وكو دي جيبا ha habeenkii waxa dhacday inaan aan habeenkii markaa xalay ahayd weeyaan, ayaa waxaan sameeyey furahaygii intaan albaabkii hoosta ka taagay oon iska seexday. markay ahayd subaxii hore ayaa waxaan maqlay meesha waraaqaha laga soo dusiyey, maaragtay furihii sanqadhiisii baan maqlay. waan kacay mise furihii baa yaala, waan sii eegay mise ma joogaba, gaadhigiisa buu ka haysta iska tegay. noloshaas gabadhaas ay nala wadaagaysay, hadeerna halkaasay u maraysaa. hadhow waxay xaaladi noqon doontana
إلهي بقى إنو كسو لابان دونا إنو سافيقة تيجي دونا رونتي وانا قبر إلا أيو مركي تودبتي رحيد دباتة ودباتة كسو جرتي أما مت فاميلي ها أهاتو أما مت إلما كاقب حصدي ها أهاتو أما مت بينو شاقو چيسي ساقو ساقو لغاي ها أهاتو أما كان حتى قدن بي أو دباتة بدن كلا كولان تي ها أهاتو قبر دا مركا ولا شينا أنو دعينو إنو إلهي قلبي قوضايو وبوغ دايو من نلوشي دا فهميانا إلهي أوصيه هدي كده خير سكوت شرنا وإلهي سكوت سعيدي ولا والله واحد ربعنا كيف هذه سوسة بعدين كل قف الدوام نساء قف كي روين وشكري السوق بيو أنا لا صحيرة أنا هاي لا صحيرة فاطمة شكيرة وعيسو ما بقفكو أركو هلا صحيرة أدور روين وشكري السوق بينا وسوق بينا waxaan idiin wadaa qiso caawa waxaan idiin wadaa nin soomaaliyeed oo la dhaco balaayo lagu dhigay soo dhagaha furta arrintu waa kormare shaashadana garaaca waxaa doontay in la dhaco ahamshe waa inaad garaacdaan subscribe-ka ha iloobina waxaan idin leeyahay asxaabay salaan qaali oo kasoo go'day kashka iyo laabta oo lagu soo gudbiyay warqad baa idin soo gudbinayaa waa mahadsantihiin waxaan ahaa gabadh aad iyo aad u aqli badan oo la dhalatay 11 caruur 12 ku ah waxaan ku noolaa deegaamada Soomaalida deegaanka hadda hada muddo ku jirtaa hay hadda ma maqashaan hadda caado okay waxaan ku noolaa deegaamada Soomaalida ay deegaan deegaan kamid ayaan kasoo jeedaa oo reeqan saxa waxaan ahaa gabadh kasoo jeeda reer iska da nolol maalmeedkeeda iska hela hooyadii aabbahay alxamdulilah way isla nool yihiin aniga iyo 11 caruurtee kale walaalahay waa isla wada nool hal guri baan ku noolnahay alxamdulilah walaalay isjecel baan nahay laakiin hooyadii suuqa ayay ku iibisaa bakhaari suuqa ku leedahay aabbaan sidoo kale wuu shaqeeya annaga walaalahay ishayna marka anigu waxaan ahaa qof mar walba jecel hamigeygu una kus yani afrika kuma eka mar walba waxaan jecelahay inaan dhoofo inaan wadanka ka tago ayaan jecelahay waxaan ku fiicnaa aad iyo aad ugu fiicnaa xagga maaragtay waxbarashadan ku fiicnaa inkastoo u deysan jiray maadaama berigaas aad inamada wax loo beri jiro habluhu ay iska ahaayeen inta badan guri joog haddana waxaan ahaa qof waxbarashada ku fiican oo private baan dhigan jiray qur-aankana waan ku fiicnaa waxbarashadan aad baa ugu fiicnaa maasha allah waxa dhacday anoo sideediiska ah oo shakira muddo ku jirtaa muddo ka dhaxalaysa shakira muddo ku jirtaa shakira okay marka waxay ahayd reerkaygu maadaama walaalahayaga aanu badnayn hooyo maysan awoodin mar walba ciideena iyo maaragtay de markaan maalinta ciida dharka badanana loo iibiyo iyo waxaasoo dhan miina awoodin hooyo aab marka aniga iyo inanta iga weyna walaashay waxaan u deysan jirnay walaalaha yaryar siday si fiican ugu ciidaan baa u deysan jirnay mar walba aniga markasta hamigeygu wuxuu ahaa markaan arko gabdhaha jaarko iska dhoofo oo marba meel taga waxaan dooni jiray inaan ka taga reerkan aan ka dhex baxo because qol lagu nafisa male guri kasta waxaa fadhiya meeshaad fadhiista waa igula soo fadhiisanaya ciyaalku way tiro badan yihiin noloshan aan ku suganahay baan iska dhibsaday waxaan damci jiray markasta iska jeclaan jiray marka laga sheekeeyo BBC-da marka la dhageysanayo kale London iyo meelaha qurbaha la sheegsheego waxaas dhihi jiray talo hal mar cagaha ma soo dhigi doontaa meelahaas waxa dhacday inaan maalin maalmaha kamid a gabadh ii sheekaysay igu tiri walaali macaane qurbaha waa sidaa aniga dhagaayga inta dahab iigu jira ma aragtaa dharkan xidhanahay ma aragtaa ha iyadoo dharkana iigu faanaysa haysata aniguba ma haysto laba diraco la isku bedelo mooyaane duruufteeda iima saamaxaysa inaan wax iyada haysto kala haysto gabadhan waxay igu bushgaraynaysaa inaan raaco oon ani iyada aan maaragtay iyadoo walaaliheed ba u keena alaabta aan iyadii ani isla baxsano waxaan ku idhi walaalay aniga hooyaday ma dooni inay habaarto iyo aabahay qur-aanka hadda waxaan marayaa adu juski 11-aad baan marayaa laakiin marun baan tegayaa insha allah qurbaha marun baan tegayaa sidaa yani marun baa laga bixi doonaa rafaadka waxa dhacday inay sheekada marka halkaa marayso anigu aan danahayga iska wato de markasta aan maaragtay iska
reerkayga aan iska dabaad aan hadda qofkan iska rafaadsanay marba meel maaragtay iska jecel inay tagto ay hooyaday igu tiri maxaa kugu dhacay beryahan waa isbedeshay maxaa dhacay hooyo markaasaan kuli hooyo waa nacay meeshan aan joogo waxaan jecelahay mar kasta inaan iska maaragtay dad dibadda meelaa iska jecel hooyo ii dir ama qadar ii dir ama waxaad ii dirtaa meel un ii dir baan kuli meeshan ma joogi karo markaas igu tiri hooyo hooyoy dee lacaga maanta kugu dira ma haysto baasaboorka lasoo bixinay waa lacag badan lacagtaana ma awoodo ani inta yar biilkiinaan kasoo saaraa subaxii sow wadankaaga iska aamin qurbahana cidiin nooma joogto maanta ku caawinaysa dhulkaaga iska aamin waxaan ku yidhi adigu ilmay wanaagsan walaalahayga kale danba kama leh gabdhahan danahooda iska wataa mid canjeero qasta mid guriga xaaqda qoftan lalaysa ee iimaan kale ordaysa waa aniga qurbaha kuwaalasha wiil baan isbaranay wiilka markaa waan sheekaysanaa adu waan isla kulanaa laakiin anu jacayl uma qabo saasa isagu waan ku jecelahay buu yidhi markaa anu jacaylka khayaali baanu arkaa sideed wuxuuna ku sheekeynay iima cadday aniga qurba ayaa cadiy inaan baxo oon diyaarad raaca diyaarad hawadaa lalayso bal hawadan la sheegaya la wadagelayaan rabaa inaan galo waxa dhacday markaas inankan wuu ii sheekeeya wuxuu igu dhahday isagu nolol iyo mustaqbalka guur buu ka hadlayaa wuxuu iga sheekeynayaa maanta oo dhan markaan isguursanay ciyaalkaasaan dhali lahayn balaayay kuu dhashay maanta wuxuu iga sheekeynaya gurigaan degaynaa aroos baan dhiganaynaa wixiisoo dhanba iima cadda aniga haya adigu waxaa layidhi biyo kaa badan iyo col kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaan wuxuu wixii igu hurgufo maalintan waxaa arkay ninkii xaggiisii inaan u ordayo oo maaratay gobolka marku dhacba aan raadinayo wariyahaybal waxba i jiidanaya waxba kugu jiray jiita haa adigu jacayl markii dambe waxaan yidhi walaal jacaylkaad ii sheegin jirtay intaasoo dhan anaaba kaa daranba belaaya xaggaaga ii soo wada marka isagu waxaan in maaragtay dee romansiya wuxuu ah qaaliska arago jacaylku wuxuuba ahaaba cajiiba jacaylka ugu dambeeyey waxaan bilaabay inaan sida maaragtay waxa dameer isku haleynba hooyada dabada ugaan ugaan inaan ninkiun daba ordo ninkii baan jacayl gebis ku nahay laakiinse isagu wuxuu ka shaqeeyaa meel yarba kasha waxma haysto igu arooso laakiin wuxuu ku tashanayaa waxa la yidhi aabahay baa geel lanaa dameerlaa ka fiicane xoolo walaalihii oo maraykanka joogi waxbuu ku tashanayaa isagu maantoo dhan wuxuu igu dhaha waan ku jecelahay anaa kaa daran waan ku jecelahay anaa kaa daran waan ku jecelahay anaa kaa noloshayda waan ku jecelahay anaa kaa daran weeyaan walaalihii buu ibaray ehelkayga o dhan baa isgaranaya xaafadooda waan tagaa waa laysoo dhaweeya xaafadeeda wuu yimaadaa ehelkayga o dhan ayaa bartay aad iyo aad iyo aad waxa weye qof ii jeceloo maanta dee aan jacaylka wuxuu xad dhaafay maalintan gabdhaha waxay igu dhahdeen waxaan u soconaa meel halkan xafladi ka jirtay mana raacaysaa waa gobol kale marka waayey baan ku yidhi saan ku yidhi anu dee lacagan ku raaca bas ma haysto saaxiibkeena lacag igama bixin karo mid baa igu tiri anaan kaa bixinayayna mari waa israacanay shakir waa xayraamad sheeko kasta shakir xayraaminta kasoo gurtaa haa xayraan shakir waa gaajo shakiro gabadh lacag laka soo qaaday maarka wli waxa dhacday lacag unbaa deedidaay lacag waaye waxa dhacday inaan inantii baska u raacay oon maarata hore isula lallay meeshii markaan tagnay waxaa jooga xafladda oo muusiga marba babedelaya oo meesha taagan inan qurux badan oon intaan noolaa xataa gobolka aan degna ninkaa lamidaba weliga imaan arag ninkii markaan sidaa u arkay oo isna indhaha qac igu siiyey buu gabadhan ila socotuu garanayay yuu weydiiyey wuxuu ku yidhi gabadhani waa ayo markaasay ku tiri waa jaarka xalaasha ah markaasu yidhi sidaa markaan u arkay wadnahaba jeex bay baxay ma adigoo sidaan ogaa u eg buu ku jalaaday dee qalanjo ilaahay baan maxaa kugu dhacay waan isku duufaysanahaygabadh xayraamada qalanjo ma noqotee okay waxaa dhacday markaas waa saad moodaye waxaa dhacay markaas inuu yidhi may bari kartaa say kuti waa naagta nin bay isjecel waxaas aniga waa shaqadeeda iska daabu ku yidhi adma i bari kartaa bisa markaasay ku tiri war ka joog nin bay u dhimanaysaayo xataa waxaan ku idhi haddii la dhaha dhiigaaga haddii dhiiggeeda dhulka lagu shubo magaca ninkaas uu qoraya wuxuu yidhi aniga hebel beley may dhahay haddaan kasoo kaxayn waaye aniga bis may bari kartaa waay hebeyta waxay igu tiri nayaa telefoonka lilineka gurigiina ninka soo siiyey ogow ninkii habeenka dhiijeega uu kaa helay waay qaraf telefoonka soo qabtay walaashay curadda hooyada waa ka qabatay a walaal hebla ma joogtaa haa wa ii yeedhay oo telefoonka intay isaga dhigtay ii yeedhay waan ka qabtay walaal inankiisa aysaa saaraysaan hay walaal iwar waa la ii sheegayo ii war ma fiican tahay caafimaadkaaga kheyr ma isbaran karnaa markaasaan kuli barasho caynkeeya markaasu kuli barashadii barashada ahayd buu ku yidhi ma isbaran karnaa buu igu yidhi
waan ku iri waan ka soo fikirayaa waqtiisii ilaa intay kugu qaadanaysaa. Markaasaan ku yiri wicitaankaaga dambe suli, hadda hal saac kadib kusoo wac, kawa hal saac waxba laguma qaato. Baan ku yiri adigu isoo wac. Maalin kale isoo wacay, wuxuu guri ka waran. Waxaan ku yiri waa okay, hadaan sheekaysano. Ninkii wuu yimid, wuxuu arkay inaan gabadh qurux badan iska duruufaysanahay, laakiin suuqa intuu i geeyey oo wixii dhar iisoo iibiyey adduunka ayuu anigii dhan dhinaca kale ii bedelay. Markaasaa waxaan ku yiri, laakiin orda ninkan jeclahay waan jeclahay, laakiin kan markaan maqlay dibad buu ka yimid, anaan dibad intaa u waalanayay ayaan hal marba waxaan ku yiri kiina halkan u bactumaya, maxaa kugu dhacay labadan habeen kuma arag, maxaa kugu dhacay dhegeysaan ku yiri. Wiilan qaraabanahay baa yimid oo ehelnahay oo beende ayaan la yar sheekaystaay oo shukaansi maaha, laakiin sida aan meelaha wareejiyay makar yaqaana magaalada ee la soco ana adaan ku jeclahay, laakiin waay كي حيران كابا كتنسى مركا حيران كو ها حيران كو كتجي اكو هاد مركو هبلو لكن وقتو لكن حيران كو انشعل يد حيران نمدو حيران نمدو هو حال كاس افريسي سي كل جي الله هاي هذا العك هاي سنة لات سدح سدح افر افر سوما ها يا انت واسا واحد عضي هدول نبى نحمي لي هدول ويلك بيت في بوكا قروان كاهلي قور بان الدنيا إيه هدامكم مهر سدم حد كقبتها. waxaan kuuri horta aan ishukaansano iska bax, goormaad baxaysaa? Bilhebel baan baxay, iska bax aan kushukaansado. Wuxuu iguuri ma jeceshaa qurbaha inaad tato? Ma adaba ka daabaan kuuri qurbad qurbad darti baan u waashayba. Waa ka iguuri waa ballan iyo axdi buu iguuri. Ilaahay baan ku dhaartay inaan ku kaxaynayo qurbo ku geynayo. waxaad mooday diyaaradii daala inay qaaday, diyaarada daala sii raac inay daala i qaaday, cagaha dhulka layga qaaday, waxba intuu cagaha dhulka iila qaado samada iila biibay. waa ka igu yidhi maxaan ku iraahday telefoon yar buu iibiyo, telefoon kiraaban haystaa. marka hooyada waxaan ku hooyo wiilkaas telefoon iibiyo, sayta oo maxaad uga qaadaysa mar niman baa lacag laga qaataa, maad xishoonin. saan ku hooyo waa hadiyad, hadiyada waa la siiya, isku qarni baynaan ahayn bay tiri. acuudu billah hooyo isakay dhaaftay. hooyo imika waa qof iska maartay danaheeda iska wadato, laakiin dee aan dad hooyooyinka dadka aan cadaadiye aasan ahayn. ninkii wuxuu sameeyey wuu dhoofay telefoonkaas igala socda 24/7 telefoon telefoon. wuxuu igu yiri tahriib baan kaa bixinayaa, dhegayso. bax buu igu yiri suuriya tegaysaa, suuriya markaa tato turkiga imow, turkiga markaa timaado buu igu yiri halkaasaad hay-ad ka xareysanaysaa, haddii kale yurub baan ku geynayaa buu igu yiri. ee adiga aan ismeherseno si lacagtayda, dee anigu aan bixinayo, dee aanan cidlo ugu shubin buu igu yiri. aan ismeherseno sqood basire isku meherseno waana ballan buu igu yiri. kuma yani kuma imanayo oo dee kaama dhiganaya sawjad ilaa meesha aad jooga aad lugaha soo dhigto. waay baan ku yidhi isii baan ku yidhi bil jacaylkaygii baa u tegey. waxaan ku yidhi xabiibi oo dhegayso waan baxayaa. hooyo reerkaan ka baxsanaya uma sheegay, hooyo reerkaan ka baxsanaya oo shaashadda hal kii milyan afar kaliya kaalay magaarsiin. haa, laakiin hal mid baa rabaa inaa ay samaysaan ku yidhi. ogow ana adaan ku jeclay waana ku kaxaynayaa baan ku yidhi. waa ballan ee adigu naag ka sii guursanin baan ku yidhi. sidaa meeshaan u tago wax yar haddaan jiro waan ku kaxaynayaa. shaashadda keligiiba gaarsiinay 1 milyan iska daaya hataabanna mari. waxa dhacday sidii baan isku ogeyn adigu baasaboor baan la soo baxay, baasaboor meeshaan joogay balalag fiisa suuriya dalaq ila dimashq baan ka degay. lacagtaas igu fangaraynaya meesha aan joogaba wuu igu fangaraynayaa. qoladii muharibiintaaba iyo kaxaysay halkaasa waxaa la iga geliyey maxaan ku dhaha turkiga. turkiga markaan tegeen aan kara tegey guri buu ii sii kireeyey, uu ii goglay, wixii dhan buu ii diyaariyey. lacagtu marba ma kala istaagaysa, ninkaa lacagta ka baxaysa waa xawaali. marka qodbasiraha uu sameynayey yani sheekh buu u tegey, wuxuu igu yihi adigu oo sheekha kusoo waca waxaad ku tiraahdaa waxay walaxaydi adu ma garanaya walaajaadi waan kuu dhiibay. thank you guys for 1 million habeen kasta 1 million only team aad kaatay laga helaa. haa waan kuu dhiibay subscribe tina ilaabina waan ku dhiibay. I love you guys. hay'adda 400 inoo bixiyo caawa. hey sheekha was badana waan ku waxaad ku tiraa buu yiri waan walaayad waan ku dhiibay. ma ku yiraahda aqbaltu dhe waaye baan ku yiri aqbalt buu yiri. waan iska soo baxay waxaan imid magaalada kulaha waa imanaya ani balanteenu mahayn baan ku dhinaad imanayso. balanteedu waxay ahayd meesha adiga joogto markaan imaado guri ii dhigtays aroosan reerkayga iga doonto inaa ii timaado. waayahay buu yiri kuma imanaya balanta saasta iga tahay, marka lacag badan baan ka qabaa oo wax kastoo iga bixinaya. meesha hay-ad baa laiska qaxooti baa laiska diiwaangelinayay, qaxooti baa laiska diiwaangelinayay, qaxootigii baa iqaaday. waddanku isagu joogay mooyaane waxaa laiga dejiyay Alaska, Maraykan baa laiga dejiyay.
isaguna Australia uu joogaa. هاي تي أنا هاي أنا مانا سودان تكين أنا وحي قاضي هاي داس أي قاضي يسوق لك مو إلى سو تعالوا رفعت في حدهم بيجي سوق حي مركا وحو ربع مركا اللي إدتشية قولي لا إسيو إن أنا هيركا يجي لها ظلنا وانتبه هلا أنا تعال كي جمال حريرة أنت أن تركو جوا تعال كي جمال هلا يا كو نكيجي أنت على بان قلبي كويا نين كان اللي عكت السما قرني يا حبض أنت لو كل قعيل وما هي على عروينا عروينا مهندس الله دعاء على استجا مهندس وحن كوري استجا هل بعد كل سنة نين كاني على مهندس الله دعاء أو ما أعرف سيحنا وح كل قعيل يا وحن حريص يا وحن هي مال نين كيجي my future has been only والله هذا لعبين والبا ماركو إيه صدر صدح بقول أفر بقول صدح بقول ممكن يصدر بقول يكون طبعا سوان سي يقد بيا أفريكا ودرا هاي لا بقول هدو يصدر بقول باندرا كنت هدو يصدر شلا تماندرا وحي سيدي أهاتا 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 بقى ماشي ماركا أنا بدنين كي فرحت وحن قدو وحن كل والي قاضية وهو ألاسكا اللي يجينيا حبي يجي متن بينيسي إن شاء الله هالسنة وأرد وأروس باندقانينا ماشي سان كود الحيستقينا هل كسان كدعينا حقا انتقينا وامن اللو بينو نكن أنا هاتا كور قبلت يون كودو اسنورينو صدحي طبان كون الدولار يقو سو خرش قرية وحال ادا صدحي طبان كي سو كون الدولار صدحي طبان دولار حتى او ما اركو وحان اركا واحد لان دانو قفو نقرن اللي عقز كسيني انو اركا سنبع هاي اوكي دمر قفل لكن العكس يوحى وحشتا سنبع واحد عضي رجل عقتي نايستا هذا المغشانة هاي دمر وحي دمر وحي نهايستا imisa gabadh jabaysay adeer waa la isla jabayay waxa dhacday inaa maxaa kuuri guuri hayeen maxaa damacsan tahay dhageysan kuuri walaalo lacagtaad igu soo kharash gareysay oo dhan waan bixinaya waan shaqaysanaya hagbad baan ku galay waan ku siinaya baan kuuri laakiin aniga adiga wax kalgacayl kuma hayo ismabana qabnaan kuuri aniga aabaheen ugu nool iyo walaalintii walaaladay baan nool ehelkayga oo dhan baan nool meherba isuma keen hayaan kuuri horta qabilto iyo qubulto waxa sheegaysay adeer aniga aabaheen ima bixin walaalkeen ima bixinin قبلت قبلت جينا وحي ما بقرني يا كوري الحمد لله انا قبل دي اهي ما انت ان جوجو الاسكا ان جوجو ما عن كاك بارين مال هذا لعقت هذه وان كو هبد بان كو غلي وان كو سين يا بان كوري كلايري هاي واك يقول يري انت ان برف كو شقيني اي انو اردي انو رفادي الهي وحان كاك بري غور كب كب كوما فوشو wuxuu igu yiri igana liibaani meeshid buu igu yiri daacad baan ku ahaa allah baan kugu dayay subxaana wa tacaala buu igu dhe lacagtiina kaama rabo balog buu isaaray waadna furantahay buu igu yiri waan dalqadaadina waa qabtaa waadna furantahay buu igu yiri ilaahay subxaana wa tacaala baan kugu dayay ما شاء الله intaan khiyaam kwaas ragu kwaas ragu siiro dhibir bi kaga tagiyaan dhac oo khiyaamay suukaatiga hadda ina arrasa adu dhaxdhaxaadka warinta kama hanay dib waxaan waxanaya تقال بابا تشري عاوي كوسا واحد عضي أنا جي فرحت ما ذي فرتها كيف على هال قلبي وساس سوير سورنا أنا على وش هي أكويا على شيدان كيسة بقو ساكو دي قلبي لا في واي وحن كور هالسنة يبرد بنشوف قدون كسوق هاي دعي سقي بنصو دعوذي وحن كان الدعوة مو بلا مركا وحن كور كار ترك ترك قوي مت وان تقني هو يدي أبها بيجا طاني بهل مهر وحل إيسم يا مهر كقرني قدول قرير بانكور بهل إيسم لعقت أنا بحنا أتي لعقت أنا بحنا طبعا ما شاء الله تبارك مو هاي استوابة عيل كيجي ما شاء الله وحاسة قبل لك وحاسة قبل لك قالها أي سي محدين هذا القفك هتا وحاسة تبارك تقولي ما هشين يقدر عليه أنا حلو صاحب يا هذا معان دقيس وابا تعايل كي يبان قولا نلوش يضاف السيني يا نفتي دي محيطي وحد كار ليس هاي ما شاء الله تعايل كي دوي waxaan ku idhi arooska qarniga baa la ii dhigay kaale arag waxaan ku dhiday shahrul casal honeymoon aan laga sheekeyn karin baa waxaan ku galnay caasimada turkiga baan ku galnay hoteelba hoteel kalgacayl ubax waxaan ku idhi ii sheegeen ubax gacmaha la sabeedin baxaysay strawberry ya hestedin baxaysay waxaan noo baxaysay dadabkii oo indhahayo حلاش دح ميراتو عدوات كنقطو حولات كعرسي كل قاعيه الكعيدا عسلي أوكسونو أنا يا هان العبيد شكرينا تيجيغو على فيو ودموي ولا عير
سيجيغو على عالم فيو كبير هو ودموية من عالم كلبا معاشا و عيشا دينو كلنا تركي قرب كدايو عودالا دينا تاهاي عندي جيجا قاليه وحنكو إلي وري أف كيسان بكعب عنتظر بك عنتي إذا كم عناذر كالقعيل ماشي في قادي وحن كور نولا نوعي ودن بيسي مر بدنا عرا حاج نكبح حبض اسكو صور اسلا دباش عرك مر حمبار انكو حمبارة شعيل نوع لعق محي تاي وروحن كور هل شو ميسو استقو اسلو كي سبا 1 بليون دانتا لعق محي شي كيسا كالقعيل كمر كو هل كامري اني جوان روفي لو تريجي جن هران وحرس تادر دا دا يا وحن كولاتي الى الامريكا الامريكيون حبيبي ماشي كجتري waa dacwadi baan u bilaabay waxa la igaga daba keenay only the child kuma ka albanki tusay qoradi immigration ka hoogayba ninki immigration ka sawir ka tusay baan ka yaabin inuu miisku la kaco ee Soomaaliya ha noolaato markuu arkay halkaas ka shuminayna faruurta gees la iska qaniinay isha farta la iska galiyo dhigta markuu arkay sawiradii isaga baa sasay baa miisku ka kacay I see the love is very very hard baa ka dhacday adeer dhag I see the love is very very hard bigaga ka December bidinta ها مركزان كور my love is strong I buy everything my money is all down my money is all down لعكس ده لوكا بيشا واحد هذا ينو في سدي بان كور لقى محلان لا لا في سدي لك واك إيه متحاتش ولا لا مركو إيه متي كلك عيل كي كلك عيل دافعي عن كبر دلعي إلا وحى ليري إلا وحى ليروح هوليران كو قرض هوري تقاناي جيت كأرض لو فرن أرض بلو قد جا ninkan aan waxa soo dhinu soo daalayo ee rafaadka u soo maray ee nin u soo dhacay u soo jabay u soo hoogay jacaylkan biya degay ee lafahayga iyo dhuuxa ay guray ee la hoogayo faruuriyuhu ay casaaniye indhihi dhugu ay casaadeen waa tuug fooq al tuug fooq al ximaar intaan kasoo maqnaa gabadh buuba soo uureeyeyba qodbasiru gabadh kusoo guursaday magaaladiiba gabadh buu kusoo uureeyey The legend, Samurta Sokora, the legend. Samurta Agaritan, the legend. Inka legend kama hawa. Wahanku ii. Ila niki, ila niki khiyantay, chala. Wafka qof khiyama, sasa udam pesa. The legend. That is not legend, waria. No way. Ula, it's the legend. Tufu haa, wala. The one and only legend. Gusa. Wahad aday. Ir maanti dambe, marbalo sokor yoon. Ilmaha gya naakti madlisu hadashid. guriga hooyada bay joogaan islaantaadi baa kuu baahan mad xoolo u soo dirtid haddii lagu xeyay misasad ku ilowday ninkana wuxuu ka cabsanayaa anigii baa la jooga meel lama yaqaan inuu telefoon ku hadlo facebook waxaan ku arkay qalbi markaan ku dhoofo dameertii markaan ku dhoofo adaan ku maqanahay ogow isaga u qoray haa only waan ku dhoofayaa adiga ilmahayga ayaa iimaayaan ku maqanahay waana ballan shan sano iga dambeeyay that's the legend the legend is back markaan akhriyay kumandiga aan sida aan qoraalkii mid tagis message aan akhriyay baa dhulkii intu ila wareegay buu madaxayga cirka noqday baa waxa igu soo xaadirtay ninka quruxda badnaa ee kharash gareeyay ee i keenay ee sida xun u galay xumaantii aan ku sameeyo dhan baa igu soo xaadirtay waxaan ku iri qalbiga ayaa i xanuunay waxaan ku qoraalkii baan ku noqdaa meendahaaga qoraalkan ku noqda meendahaaga qoraalkan laba akhriya meendahaaga qoraalkan ku noqda meendahaaga talaay waan iyo weydiiyeen ku yiri maxaa iga daba geeyay arrimahan iga daba geeyay qoraalkan ku arkay anigiba waa la qoray adeer waa libo aniga iyo qoray intu wixii oo dhan shan daqiiqo ku wada mansaxib urnaaya maaniga maanaad sheegaysa wallahi wa billahi talaahna qoraal arag waad waalatay de waad xanuunsan tahay maxay aw qoraalku itus waka mobile baad wixii ugu wada baloogay aniguna sawirro kama qaadan cadeyn ah markaan arkin aniga waa la qoraa aniga baa iska shakiyeyba isrimaada waalan aw hadda waxaad arkaysaa qoraaladii a'uudu billahi minashaytaan rajim waan soo weysaystay shaytaanka iska naaray waxaan isla wada xanuunsanaysaa adaa jira ninka xaggiisa ma mushkiladu waa xaggaaga intaan shib iri oon iska aamusay ayuu wuxuu igu dhegayso anoon ba hal sanaba kula joogin maadaama aad waxaa bilowday bay igu yidhi islama ma noolaan karnaa niyadu
هر سنة ما تشوف المي كوبات بس أدش قيلات بلودي أنا ذيك الشكاية ساكنة على قرطة بابا بابا ركو بارسد كوبابة يردو كبح يردو ما كبح كمان دبو أردن بانا شبان سكايلي أنا لش أنا سكاي أميني أظن كي كسر وريقة هل بالجودة ورقة دي والله لا يصبوا استجوري وصل على ورقة وهذه قفرنت هاي هبله هبله أنا هبل هبله ورقة هذه وتها مهر كي دولار صرفا وصالح دقي انت مهر كي وها ثلاجة هاي ماركو فري وحن كو إيري وحن وصدي وحن قرعمي منين كان انت ورنو كشي اد كانت اد كانت ماشي انا تكسو كانت ورقة هذه كسي اظن حبي كسو من ها واي ماسك امسك إلهي أمركي تليفون با وحان كهيا نينكي أن حميي هو إبلاغي لكن سو وحان فرتين نمبر عصب بان قرأ لغا قرأ وأمركي كسو وريكت هال اسبوع مالها أن فرانها بان قرأ لغا قرأ وحان قرأ وحان كو بلابي ساسان شاكاد و بلابي سلام عليكم هبل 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 وانكو سلامي وهبلا وحي أنكو جيستيردن وانكو حمهي وحان دونيا ما دام ضد إسلام هاي إنا إسعفنا ولا كي بعض هيد وناك بديك شيء أنا كنا شعيل باقي قاتي أو نينكي أن كذا يمد برج أفريقيا دو جيد أيام شعلا شعيل كنا وعذر ولا لو إلهي سبحانه وتعالى بدتك عافية ومتعافية نقول ابن آدم بان هاي إنا إسعفنا أيام دنيا بليس سو ولا تنمو أما صومال لما أما أهل لما سوء حربينا تقول يقع في ذا دنيا بليس عدك هذا مقال الكرام طلع هذا الكرام مركز يقولي أنا يقول بري قادو قد يلا حتى هم رقلب جاي كمات بحين لكن إذا تض ما أنت إكاسو حسوس سد إيسا وعيسا وحويري وشيا كدر أوكي وحي يقولي ما يصير كرت هالساعة مركز سان قولي بليس مركز ولي جاي الله هي اللي بقى القيرين كلو عنا كورس جاي القيرين كلو جويا يعني لا يمكن إن نسوي هالساعة سيو تليفون وحن كود ما هاد ما يلا هاللي كرتها مركا عود كيسي مغنس كوي وبا وبا ويديبا عود كودا مع فين ليدين قف كاس مع فين ليدين هاي يدون ربا قف ساب كو قرا مع فين ليدين بلا بلا كلا ويدي بس كوي مركا اوي انا مركا وحن لو اوي يعني وحو بقين نقنية بيسكلوك بقين نقنية وحا مقفا نكون نفي سوي بكوس عيل باي دامي وحن كود إلما يجير عاني ويجا قران أنا قعيل بيا هي نيك سدوي حميي وان وحن كو أوي يا إستجا وحن كو يري لبعتها هيستم كون في سكرة هرت أنت أنا وحبا أنا وح كل جل هابي بي ويس كو أوي مر كان أوي بروح يقولي إن أوي أنت عن ويأركينا قرعنا أوي يقولي نيك ميو قام سو كفري هدوح كل ميو يدينين مر كان سو وحن كو يري نيك ويو فري أسبوع كاربان كلا تغني وح يقولي ان ما دام صار قرر عن تها ان النفستا او بان تها ما دام تظهر اسو يقانن هي ما كو ايمان كرا مر سان كود ما ادب كدا انا كو ايمانيا مركا سو يقول اوكي تيكركي اونلاين بو يغو جري سبيخي وحان تغي ويلد ان شار هين بان كود شدال كان كو شوي ايربود كمي كين كرتا ها علم هي بان قاتاي ايربود كيو سغي انتو علم هي قاداي وحو اي بلميه ميل كو دغن او مساج او ميشيس كو غوريغيس او دوي بلميه وحو يقولي المیرا وی که قاضی گذاشته ولگ جله حفایت دیوگ عندیس که گفته در المیرا عانو اصلا قصیح وی گفته میشه انگل سون نفیس این محقق را آنها کسی هنیه المه میشه من گله و سون نفیسی و آنو امیدی وی گفته حتی یک شکم حد عال و حنکور ده شکل حتی یک شکی نه یک سوال نیک سای سای سا سال عادی سا سال عادی نبسی گی حبار کی مانته ده حبار تا یک صبحی سا سون نیک یک سا سوی یک ری وی گفته هر تا این آنی که وی گفته een gabadhu way ii sheegtay markii hore ika baraysay inaad ma aragtay qof aad la socoto laakiin ana adiga ka helay aniga kalgacayl bay hoggaaminayay ee qofkan hadda jacaysha wax kasta waa loo huraa ana jacayl bay waday bay guuri adiguna jacaylkaaga waad raacday ana jacayl baad igu ka waday imaan jacayl ee anuna lacag kugu soo jiitaan damcay lacagtina waad iga cuntay hadhuna qofka jacaylad baad guuri hadana qofka jacaylad baa ku soo xumeeyay hadda iyo xaal bay hadda iyo xaasil bay guuri aniga ka warran hadaan ku boksiyo on ku dhayo on dhaawacay ka dhayo onku guursada diyaar mooti diyaar maxay walaal doon boqas diyaar boo diyaar boo inkas mu diyaar bam soo fiir taala yahna ji ay waan ku diyaar ba sheegisa waba wi am si way wans ko ooyey diyaar maxay diyaar iyo bad
diyaariya bad oohin baan celin waayo. Markaasaan ku yidhi xataa reerkayga lacagta u diraysa, anaa diraya waxba ha u dirin, anaa wax walba samaynaya. Waaki igu yidhi maya sidii gabadh loo dooniya ku dooniya bu igu yidhi. Gabadha ama hal ilmo ha dhasho ama laba ha dhasho ama shan ha dhasho bu yidhi, gabadhi gabadh waa u magan yani gabadh baa taabi igu yidhi. Mar kastaba sharaf baad mudan tahay, waan ku dooniya, xoolaan kaa bixinaya, haddaad doonaysa xaflad waan ku dhigi, haddii kalena waxaan ku geyni, ilmahana waa ilmahayga bu yidhi. Okay, inaa idii soo guurtaan dooniya bu igu yidhi. Waxaan ku xarxarinaya soo wareegid, inta soo wareegisana anaa 3 bilood ha mar ku imanaya, haddana iska laabo markaa cudad baxdo ayaan maxaan ku dhahay aan kusoo dooniya. Isbuuc baan la joogay, isbuuci waxaan kuri meelaan la soo marin, ilmaha yaraaba ka helayba qosolka wiiq wiiq wiiq, saas oo dhabta ku haya maanta oo dhamar badhinaca ka dhunkanaya, kalgacayl iyo waxaan dareemaya inaan nolol macaan soo dhex galay baan dareemaya, nolosha waxaan nafta waxaan ka dareemaya habi inaan ahay. Waan baxay, airportku i keenay, hal mar xataa far u leeyahay saakorkayga uma saarin, qalbigu ii soo dhisay, xataa ima salaamiya gacanta, wuu ii sheekeynaya qof wanaagsan, guri qurux badan degan, nin nadaafad badan buu xataa ahayo, sida gurigiisu nadiif u ahaa, anigoo dumar guriga nadiif uma ahayn, ninku waxaa nin nadiif badan. Dumarku marka ninkaasi hadda uu usoo laabtay waa la jambeleyn, gabadh marka nin usoo laabatana waa doqon beleyn. Hadda nasab buu ahaa baad leedihin, hadhow marka tiraa gabadh tiraada ninkaygi un laabtana waa nacas baad leedihin. waxaa dhacday markaan soo laabteen meesha imi sheekada ragga waxaan usheegaya sheekada cadhada kuma seexanayno sheeko mid sembacabaad laynooga sheekeynaya kulley. Waxaa dhacday inuu maaragtay aan kusoo laabtay meeshii lacag buu ii soo diray, wuxuu igu yidhi iska joog guriga anaa kirada kaa bixinaya buu igu yidhi. Waayahay ninkii dib oo dambe imuu soo odhan xataa ma caafimaad qabtaa, naama roonaatay furitaankii aan ku furay, ninkii ilamaba soo hadlayo. Adduunka orod bay ku dhacday, 3 bilood baa jacayl ninkii wuxuu igu abuuray, igama baxadde bal ka waran qofaa 3 bilood la hadlaysid kaamarad facetime skb baan kala hadlaa, halkaasu ii yaalla kaamaradu ma danto, waan la sheekaystaa, waan wax yar waxaan gaaday xataa madaxayga bilaa xijaab aan iskala sheekaysan jiray, jacayl aan qabo. Ninkii 3 bilood way dhammaatay, hooyo aabu la hadlay, hooyo aabna kula hadlay, aroo xaflad baa meher baa xag wadankii la igu dhigay. Wuu ii yimid shahrulcasal, war waxaan kuri wixii hore bikh nacallaa shaydaan ku yar, haddaan ogayba inuu kariseeya kaaba laba jooga doofaarkii hore. Waxaan ku iri ninkii inkaaraalaha ku rida kii hore booliska dablaha ahaa, waxaan kuri ka raystay. Waxaan ku idhi jacayl waxaan dhex galay iyo nolol aan laga sheekeyn karin, kalgacal aan laga sheekeyn karin, war wuxuu dhan waa iloobay. Ninkii wuxuu soo maqlay gabadhii waa la guursaday. Kii baa soo maqlay naaskaa? Waa ka telefoon raaxada igaga celiya, jaraska albaabka soo garaac, boolis baan ku dalbaya, baan kuri albaabkayga dambe hadaa soo istaagto. Ninkii waxaan la ogolaaday inaan u wareego anoo bishii 4 ku jira la ogola inaan u wareego. Ninki wuxuu ilmahayga kalama bixi kartay airportka anaa dhalay ilmaha, dacwo igu soo ogey. Markuu dacwo igu soo ogey, ilmaha haddaan siiyo meel uu geynayo mala daa ilmaha siiyo. Waxaan kuri dawladda aanu ninkaygaas aan usocdaa, baan kuri waan guurayaa, ninkan ilmaha isagaa dhalay wuuna igu dayacay warqadda igu soo furana, waatan waan ku furay buu igu yidhi, waxaanan igama dhexeeyo de hadduu ilmihi haystana waakan baan kuri, anu ninkan baaban ku maqanahay oo jacayl aan gaba u ahay. Ninkan wuxuu yihi anigu waxaan isku rabaa naagta iyadaan isku rabaa, naagta ilmahaygaan isku rabaa buu yidhi. Markiiba rajactu baan idhi, kan baan idhi hadda waa naag la qabo nin guursadeen, walaalmuu la dhashay maya ma maaragtay. Aan kuri ilmahaga waakan qabsee farta aan ka saaran, kuri macasalaam waan tegayaa. Markuu arkay inay iga caddahay oonan joogaynin, ayuu wuxuu ilmahaaga iska qaaday macasalaam, waa ka soo tegey. Ninkii baan la soo tegey, ninkii markaa la soo tegey, ninkii wuxuu noqday dadkan maaragtay aan kii aan soo kaxaynay. Markii horuu ka bilaabay ilbax firgig baa ku dhacay, alaabtii nacasta cab, halkan wax ku cab, noloshii buu ka dhacay, shaqo wuu waayey, black list buu galay, noloshii way ka baaba'day. Waxaan kuri anigu jacaylkayga cusbaa farxad iyo nolol, ima khayaan hal kelmo oo xumaana iska daayay, xataa imuu khayaan jacayl baan kula noolahay. Hal gabadh baan u dhalay, waan isku faraxsanaa jacayl, xataa ma seexana jacayl darti, anii isagu habeen imaansan isugu shima kala caajisna isma dhibsano, yani jacaylkan isu qabna wax laga sheekeyn kara maaha. Dhiigaad raacdayo wadnahaad dhexdegte, marka jacaylkaas ayaan ku noolahay ilaa hadda, maadaama idin daawada timaad kaatay ayaan damcayna idinla soo wadaago jacaylka. Jacaylkaas iyo noloshaas ay soo martay, waadna salaamintiin, abay cambaran hoos bay joogtaa. Waan idin salaamayaa. Waxaan ka sidii sabaa nasiibka usano.